ganacsi walba oo gaar loo leeyahay oo asalka maalgelintiisa ay qayb ka tahay hanti maguurta ah oo ay dawladdu leedahay ama lagu daray dakhli ama lacag cadaan ah oo ka soo baxday hanti qaran oo la iibiyay ama la kireeyay sida dekedda garacad oo asalka maalgelinteeda uu qayb ka yahay dakhli ka soo baxay xeryo ka mid ah kuwii ciidanka xoogga dalka ee gobolka mudug sida xeryaha kabidda iyo Sinai oo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ku iibisay lacag ku dhow 20 milyan kadibna ku dartay maalgelinta mashruuca dhismaha dekedda garacad. Dakhligaasi waa dakhli guud oo ay wada leeyihiin dadka Soomaaliyeed maadaama ay xeryahaasi ka mid yihiin hantidii dowladda dhexe ka hor qaadashada federaalka, sidaas oo kalena ay yihiin xeryihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan hantida caynkaas ah ee dowladda federaalka ah oo maanta dhammaan hantida caynkaas ah ee dowladda federaalka oo maanta ah laba heer waxa ay ka dhaxaysay dhammaan hantida caynkaas ah ee dowladda federaalka ah oo maanta laba heer ah ay ka dhaxashay dowladdii dhexe waa hanti guud oo u dhaxaysa dadka Soomaaliyeed, waxaana mas-uul ka ah dowladda federaalka gobol iyo degmo walba oo ay taal hantidaasi. Dhammaan 69 hay'adood ee dowladda waa inay hubiyaan in shirkadaha iyo shakhsiyaadka haya hanti ay leeyihiin ama maamula bixinta adeeg xiriir la leh ay kula jiraan heshiis rasmi ah, ayna heshiiskaas ka diiwaangeliyaan xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka kadib marka ay helaan talada sharci ee xafiiska gareeqaanka guud ee dowladda si waafaqsan qodobka 3aad xeer lambar 18,896.